hay'adda tayaroorka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku gubtay daawooyin dhacay kuwaas oo la soo geliyay magaalada lana doonayo in loo iibgeeyo bulshada weynta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Kismaayo caasimadda ku meel gaarka ah maamulkaasi Jubbaland daawooyinka ayaa ku jiray ku dhawaad 2000 oo kartooman oo laga soo kala qabtay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose Habaas Cabdi Aadan yar oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Tayo ee maamulkaasi Jubbaland oo ku sugan goobta lagu guweeyay daawada ayaa fariin u diray ganacsatada maamulka Jubbaland gaar ahaan kuwa ka ganacsada daawooyinka. Sidii caadada ahaydba waxaan maanta howlgalka nagu daaran yahay waxaan gubeynaa daawo dhacday oo markaasi aan ka soo qabannay ama aan ka soo badbaadinay bulshada reer Jubbaland gaar ahaan bulshada reer Kismaayo. Sida caadiga ahayd waxaan hore u soo gubnay badeecooyin badan oo isugu jiray bur, bariis iyo baasto waxyaabo kale oo la mid ah. Maanta waxaan gubeynaa daawadaasi aad aragtaan xaddigeedana uu aadka u fara badan yahay. Qiyaastii waa 2500 kartoon in ka badan oo isugu jiro daawooyin sida kaniiniga, sharoobada iyo faleboyin. Waxaan bogaadinaynaa ama aan boorinaynaa bulshadu inay maarka ay ku dadaalaan ama ay aada ugu feejignaadaan waxyaabaha dhacsan si gaar ahna ganacsatadu waxaan faraynaa in walbo ku tacalluqo waxyaabaha la isticmaalo inay ka feejignaadaan ay aada uga taxadaraan waxyaabaha ay dalka u keenayaan ama ay ummadda ka iibinayaan inay daawadu ay tayadoodu sarayso haddii markaasi ayaga ay kasoo taxadari waayaan waxaan heegan ugu jirnaa inagoo ah Jubbaland Quality Control inaan gacan adag ku qabanno sida aad aragtaanne aan insha allah wadadeeda marsiino sahre cabdi xuseen sahre wadani warbaahinta city jawhar